qofkii idin tiraada tumaalatiin kiriska dhaha aa wadii holkan Soomaali isku u keeno dadka ugu quruxda badan waa idinka mana rabaan inay idin garab istaagaan inta idin soo dhuuntaan isqarinayaan way idigu dhex jiraan waxa leeyahay dawladda Soomaaliya dadkan waa dadka mateleysan dadkan waa dadkii aad wax ku aheedeen taleefannada ha ku dhageysanina ardaydan lacagtii wax loogu bixin lahaa waxaa laga rabaa xildhibaanka waxaa laga rabaa wasiirka waxaa laga rabaa madaxweynaha Soomaaliya waxaa laga rabaa ganacsatada musharax madaxweyne qof siyaasi ah nin dheer oo xoog badan sugeysan marka cabsataar waa aniga oo walaalkiina ah waxaan hadalkayga ku bilaabayaa horta allah u naxariisto maama khadiije maxamed diiri aan xasuusano caawa aan u ducayno waxay ka mid ahayd halgamayaasha garab taagan beeshaan aan caawa la joogno suldaanka beeshana waa salaamayaa ardayga aan ka bixiyey dugsiga sare Suleymaan Abuukar iyo hooyadiisi hooyo Faadimo Cabdulle waa idin garab taaganahay mar kale dugsiga sarena waa ka gudbaynaa waxaan u gudbaynaa jaamacaddii waxbarashadana kow ma joogta hadday bilowdaa marka Suleymaan soo dhawow hooyo Faadimo adigana soo dhawow hooyo aniga adiga kuma garanayn Suleymaan ma aqaanin Soomaalinimo ayaa idin garab taagnaa Suleymaan dugsiga sare waa dhameeyay jaamacaddiisna Ilaahay nagu maceebeeyo waa bixinaynaa dad fara badan oo annaka naga sareeya naga lacag badan naga xoolo badan naga magac badan aa magaalada Muqdisho ku nool horta waxa caawa meeshana keenay wax Ilaahay soo diray waa mooye wax annaka aan wadana maaha 14 kaan arday oo dugsiga sare ka qalin jibisay shahaadooyinkoodii dugsiga sare wasiirka waxbarashada Faarax Sheekh Cabdul Qaadir anaa ka soo qaaday waxaan isugu imaaneynaa madal kale oo shahaadooyinkoodii aan ugu wareejinayn haddii Ilaahay yiraahdo haddii aan Nairobi joogan waa idin imaan doonaa haddaan Baydhabo joogan waa idin imaan doonaa haddaan Muqdisho joogan waaba joogaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaaradda waxbarashada iyo horumarka ay sameeyeen iyo sida ma aragtay ugu guuleysteen imtixaanaadka iyo waxbarashada Soomaaliya ayagana waxaan leeyahay bilowaa tihiine inta boorka iska jaftiin dib isku soo abaawula caawa wasiir Faarax Cabdul Qaadir walaalkiina waaye asaa wasiirka waxbarashada ah ani warkiisa ma hayo inuu madan ka maqan yahay inuu joogo ma kala aqaano laakiin waa raadin doonaa dowladda xukunkeedii waa abood qaybsi Soomaali wili doorasho toosa ma aadin wayna aadi doontaa caawa dadka Faarax Cabdul Qaadir metela waa dadka halkan jooga isagan uma jeedi laakiin waxaa mas'uul ka ah walaalkiis xildhibaan Yuusuf Xayla Jimcaale waxa meesha ka socda ninkaa nin akhyaar waaye nin siciim waaye nin walaalkiina waaye nin idin matalo waaye uma malaynayo inay dhibayso dad Soomaaliyeed horumar sameeyey iyo dad Soomaaliyeed oo asiga ehel la ah oo caawa faraxsanaana waxaa soo haray magaca beeshiina waa boqoradda beelaha Soomaaliyeed waaye qofkii idin tiraada tumaalatiin kiriska dhaha
aw hadii holkan Soomaali la isku keeno dadku ugu quruxdo badan waa idig man rabaan inay idin garab istaagaan inta idin soo dhuuntaan isqarinayaan way idigu dhex jiraan waxaan xasuustaa nin barsoor eenow liraado iyo barsoor maxamed umar dalxa iyo yuusuf xayle waxa ay soomaaliya ka qabteen cid ka qabata male dhibka jira waxa waaye waxqabadka bulshada saxda ah dadka ma sheegaan beel kastoo soomaaliyeed idaacaday samaysatay ani waxa idin dhihi lahaa kuwa aad jaamacadda u diraysiin wariyaal ha soo bartaan idinkin idaacad samaysta soomaali inay idin sheegta way diiday ee idinka issheega waxaan leeyahay dowladda soomaaliya dadkan waa dadka mataleyseen dadkan waa dadkii aad wax ku aheedeen taleefoonada ha ku dhagaysanina ardaydan lacagtii wax loogu bixin lahaa waxaa laga rabaa xildhibaanka waxaa laga rabaa wasiirka waxaa laga rabaa madaxweynaha soomaaliya waxaa laga rabaa ganacsatada waxaan u mahadcelinayaa hormuud foundation hormuud salaama bank foundation ganacsade axmed nuur jimcaale ugu horeeyo ninkaas ani waa aqaanaa waa nin ahlu khayr ah sanad kasto cimradan isla joognaa masaajidka xaramka kama baxo kacbada hoosteeda ku dhac afurataa ma doon garab istaag u ah sheekh axmed nuur jimcaale idin sameeyey waa ku mahadsan yahay boqolkii saddex boqol waxaan kaloo u mahadcelinayaa walaalkay xildhibaan mustaf dhuxulow aniga wax badan ma qabanin hal arday aan dugsi sare ka saaray waxaan rajaynaa halkan arday in boqol arday ii gaari doonto tiro haddaan kow laga bilaabay boqol ma gaarto idaacadaha magaalada muqdisho ayagana way mahadsan yihiin waxaan leeyahay shirka wasaaradaha iyo shirka golaha wasiirada iyo shirka madaxweynaha iyo shirarka kaloo dagaalada lagu oogaayo aan soo duubaysiin inta iska dhaaftiin shirka ugu muhiimsan oo soomaaliya ka dhici lahaa waa shirka beeshan ay yeelanayso codkoodana meel fog gaarsiiya beeshaana garab istaaga xataa idaacadaha madaxdooda ka qayb qaataano afar iyo tobankan arday sidii jaamacad lagu geen lahaa aniga bulshada inta hoose inta kore aadan ula socdaa idaacadaha inay warkaaga sheegaan iska dhaafe ay ku soo saaraane wixii ay kaa duubaane waxa la yidhaha sharuur kaaga rabaan war meesha sharuur lagu kala qaadan lahaa meeshan amal maaha ilaahay ka cabsada dadkan dad waxaan rabnaa aan dhaqno waa la xumeeyey dadkan soomaali kale intay taabatay wasaqaysay wixii soomaali u geysataan rabnaa inaan ka dhaqno niyadoodii aan hagaajino wixii aan dadkan ku horumarin laheen sheegistoodii haddii sharuur lagu xiro idaacadow ad yaa ma tishaa sharuurka waxaa ka qaadatiin cabdisataaro musharax amala ka qaata laakiin dadkan ha ka qaadanina marka meel kastood joogtiin waa maasintihiin aniga shalay raba inaan baxo in xafladan aan imaado darteed aan diyaaradda ugu haray marka waa idin garab taaganahay waa maasantihiin habeen wanaagsan niyaddeena isla socoto laakiin isma naqaan waana isku badan doonaa waana isku imaan doonaa aadan u maasantihin xilli waa maasanta adigan suldaan waa maasanta adigan kor allah kaaya rooye faadamo wiilkii ilaahay baara kaaga dhigo jaamacaddan waa ka bixinaynaa sulaymaan adigan hooyada baari u noqo shirkadda beeko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada soomaaliya beeko waxa ay koronto siisaa koonfurta soomaaliya sida banaadir jubbaland hirshabeelle iyo koonfur galbeed beeko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 7-10 degmo ee gobolka banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada muqdisho sida airboorka aadan cadde
دكدا مقدشية دمان سفاردها هي هيدها عالمي كاه